أهل السنة والجماعة أنه يشيس كان كويشي نواكن وحا صحيحي وزير كأرماها قدها يا الشيخ شاكر طبعا قضاء قرى وإذين أخرنا مقالة أن واجوك تيني وحي قفه فدرال جرنة برحتة وحي قفه ملكة لجرنة برحتة وحا أقوه الرأي قضك كوادة سلوه لو كالسوني يجوي حسلون او سور تجلي قرشرة دور شوين حر يا حلال وحالا كما مارمان ان هي الها امنيه هير فدرال يا هير دولة جوبلات اي قلمدو اي سر رسمي اسكا كاشران سويد امنيه عاصمة لوسوم الراب اي دولة جوبلات كقلمدو قضب كاسوة كان لجارسيي هشيس كان ايضا لقى ان بقى هذا ايو افر بقوله عيدا نهو اسكو دفع او اسكو جرى اهل السنة والجماعة ايو حكومة دولة الفدرال كان هلا اديجيو ان ليرا قضب كاس هو كاس ارن كان شهداء كتير دان قضب كاس وحكيت جبيني وكاس قضب كان كويشي غلبو ان عيدا مدى دولة جوبلات كالمدو loo sameeyo hanaan hanaanka diiwaan gelinta iyo xaqsiinta sida mushaarka iyo agabka kale ee ciidan ciidankii lagu daray oo lagu dhafay ciidanka federaalka kama xaq duwana kama agab duwana ciidanka aanu sunna noogeyn saddex in ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed kuwa gaarka u tababaran ee danab iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidamada la diiwaan geliyey ee galmudug la isku dhafo si ay uga wada hawlgalaan deegaanka galmudug haddaanan samaynana hanalo ku qabsan haddaan samaynana waa samaynana hanalo sax afar qayb qodobkan waa muhiim waxaan rabaa inaad dhegaysataan in qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ciidanka sida gaarka u tababaran loo yaqaan danab iyo ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay si rasmi ah ugu soo wareegaan xarumaha magaalada Buusamareeb habeen miya qabata marka dantaas ku heshiin هذا اللي ما إنه هدا يسمح إني أمشي شكلي كرت أهلا وسهلا إن أقول تعيدا كدولة فدرال كا هي دولة جوبلات كا أي هلان دريال دولة ديت أو وافئة ولي واحد الله جمع قبل وهول دمن قلب كل حد وحال إسلاجرتي إن مجالنا دروس مرات laga dhigo gogol nabadeed ay ka soo qayb galaan dhammaan beelaha deegaanka galmudug iyo qaybaha bulshada sida odayaasha dhaqanka culimada dumarka iyo dhalinyarada shirkaas wasaaraddu waxay u magacaawday guddi qabanqaabo oo aan u bixino guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta galmudug halkaanay ka baxeen gurceel ay ka bilaabeen balan balay ku xijiyeen caabud waad huur shaxaraale gaalkacyo cadaado waxaan u malaynayaa waxa ka dhiman galmudugta maanta aan gacan cadow ku jirin waa yarihiin fariin nabadeeday gaarsiiyeen waa laysu imaanaa waa in la heshiiyo heshiiskaas waa inuu noo hoggaamiyaa inaan doorashooyin aan dowlad ugu dhisno galmudug lagu gaaro intaasi waa qodobadii ku saabsanaa amniga iyo ciidanka arrimaha doorashada doorashooyinka dowlad goboleedka galmudug waxay ka dhacayaan magaalada dowlad goboleedka galmudug ee Buusamareeb
قدم جلي كرمه ما هكاس سيدت وزاره الارمه غودها فدرالك دي وهشي سينتا يا مدح دوله غوبلات كالمدوب ايا سو مغعابا يا غودي فرسمو حريستا الدبانه غولها وكيلها كالمدوب غودي غاسو لها قول يا خبرات معمول خبرات معمول بسده يا دوله شوي لما قاري arrimaha kale ee mudnaanta leh waa qaybta saddexaad oo u dambeysa in dawladda federaalka ee Soomaaliya ay dib u fasaxdo kaalmadii dhaqaale ee kabista miisaaniyadda galmudug iyadoo la xaqiijinayo hufnaanta hannaanka maaliyadeed ee maamulka galmudug waa hawl bilaabatay oo socota in dawladda federaalka ka qayb qaadato dhismaha hay'adaha dowlad goboleedka galmudug si loo taabageliyo dowlad wanaag nidaam hufan oo bixin kara adeeg bulsho horta qodobadan ku heshiinay waa 10-kaas 10-kaas qodobaan ku heshiinay waa la jabiyey waa la baal maray waana la ku ballan furay keliya waay hal qodob oo ma aana maqal heshiiskaas laga xigtay oo la leeyahay qodobka kaasa oo aan ku heshiinaa la jabiyo reer galmudug walaalayaalow xasan khayre darajo ka maqana uma soo doonan dhul samareer lacag aad ka soo heshidna uma soo doonan gabar inuu ka guursado iyo baayacmushtar inuu ka sameeyana uma imaan qofkana abaalkiisa duurka looma diro culummada iyadu howl fiicanay soo qabteen 10 sano iyo 11 sano howl ah oo deegaankan u aayay oo caawa shirkan inaan halkan fadhino nabaddeeda ilaahay ka sukow ayagu ku abaal leh ahlu sunna inay nidaamka waddanka ka jira oo Soomaaliya dowlad goboleed ay noqotay meel ka gasho maahe intii yareed oo ayadu ay u tala jirtaa loo dhaafo waxaan u malaynayaa ayagana inaysan kala u noqonayn deegaankana aysan kala u noqonayn